ነው በሰላምት ኃይሎታይ ሁሌ ጉዶቢ ጎላ ወኪልደ አነገ ወኖይዲ ማላው ያሬ ወሐወየው መልሐወይና ወረጊ ሲቀረንክ ይዳዳ አንጉና ሐለረው ማኩተር ሰሪያ ወይን ኮቤ ልሕዚ ጅርሰነይ በርጊ ሆረ ወይነግ ላዓረሬ ለደግደግነ ኣፈር ዓሸ ከባዕዲ ሓመር ክቱረይ ማይንናመሃዲን ዳውዕ እየ ጌሪ እየ ድበሸይ ነገ ሶ ጋዲ ሃልገን ደንበ ኦደር በይኑ ውገል mar labaad baynu la soo noqonay wareerada maanta ku adkaan aan xajisano aan cadow badanna waynu leenahay oo ugu horeeyaan qolada aynu walaalaha nahay ee aanu nidhi wareerada isma qaadi kare aynu deris wanaagsan u nahaana iyo labada ba cadawgeenna maanta ugu weyn wareeraha qoladaasayna anagu cadaawad idiin ma qabno dhibaatana idin lama rabno laakiin war wallaahi inaanay Soomaaliland soo noqonay soo noqonmays aynu walaalowno waan awguuriyeya oo na hambalyeeya oo noo kaalada waydu soo dhaweynaynaay aynu isa saamaxna wixii horeyna kala gaadhay wixii dambana dee labada walaal dalaalo walaalo derisa aan ahaan nacayb idiin ma haydo cadaawad idiin ma haydo idinkuna waxayratii qaan gaadhatay waa joogtaan muddo aa ku qaan gaadhaani war qaan gaadho waxaan soo noqonay waa laga samra dee samra samraanu leenahay nacaybka iyo qalabkaa noo guranaysan wardaadsa daadsa daadsa waayo dee waxaa ka qaban kartaan baaban jiri xallaale waxaa ka qaban kartaan ma jiro waa laga yaabaa inaad naga fara badan tihiin laakiin walla waa ilaashanaynaa waa ilaashanaynaa xorriyadeedi ha ku lumina dadweynaha reer Soomaaliland iwa gamray la tay koobii labaad la hubiyey lixda bay jiraa hadda qaan gaadhay aan yeelano deganaanshaheedii iyo dal jacaylkeedii iyo ilaaladiisaba aynu yeelano cid maanta inaga maroorin kartaa ma jirtee laakiin aan tusro inaanay arrintaa haweysan mar dambe inaanay haweysan iyagana waxaan leenahay war colaadan dhexdiinaaba idin ku filan isdambayse isma jecel idin imana muuqato niman dib u midoobayo walaaloobaya waxay la tahay haddaa qarannimadii deer ee qabil qabiil isdhowro wada degan noqda la qarannimadii dee marka mudane madaxweyne ku-xigeen taa waxaan ka leeyahay koob iyo lixdanka sannadood ilaahay tii soo noqnoqota ha noqon ka dhigo ilaahay tii nagu soo noqnoqota ee jirta ee joogta ha ka dhigo mar dambana aan licliicin
هاي انت اردان كيدي ان قرنكا كوبغا ديو او اوغم حدنقو دورشادي اي غالي دورشادي كوبي صدو كي بيشي ورا اي غالي ee sida quruxda badan ee wanaagsan ee aan xagasho lahayn inuu ku dhammaatay kuwii soo galayna dee guulaystay kuwii laga badiyeyna marka dambeba way heli doonaan dadweynaha baase bogaadinta weyn nabadgelyo doorasho caynkaasa lagu galo lagu dhammaysto runtii waa tii igu horreysay. Adduunkuna wuxuu la yaaban yahay khususan qolooyinka idhaahad dimuqraadiyad gaamurtay baanu leen sida dimuqraadiga ee aynu doorashada u galnay ee aynaan isku xagxagan ee aynu markii dambena isku hambalyaynay. ilaahay haynoo waaro ilaahay haynoo waaro intii soo gashayna alli yaraa bay malaa'u badan yihiine daadaydan laga teg alli yaraad bay u badan yihiin raggan hadda soo galay kolley intiina kuweyntihiine intiina kuweyntiina qarannimada ee xilkoodaba idin fuulay maanta dowladda gacmaha isqabsada la ilaaliya horaynu u socono mooye dibugurashaya iman waa mahadsantihiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin gobolnimo waarta. Aad iyo hadsan yahay gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Salebaan. Ladies and gentlemen, that was our chairman at the House of Elders in Somaliland, Honorable Salebaan. Thank you very much. Waxaan is xasuusinaynaa khudbadda madaxweynaha kabacdi waxa aynu gudagelaynaa maxay ahaytoy in calanka jamhuuriyadda Soomaaliya markay tahay 12 oo buuro ah uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ay kor u dalaco madaxweynaha iyo taageerayaasha oo kaliya ayaa ka baxaya hoolka oo markaa calanka saaraya. Inteena kale waxaynu joogaynaa kuraasadeena iyo halkaa fadhino. Aad baad u mahadsan tihiin. Ladies and gentlemen, at 12 midnight, the President of Somaliland, His Excellency Musa Bihi Abdi, will be lifting the Somaliland national flag up to mark the 61st of Somaliland's independence. The President and members of the army will be actually leaving the hall to make that happen. Everybody else will remain seated, please. And iminkana waxaan u yeedhayaa mudanayaal iyo marwooyin